قرأت gobolka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته socod kan aanu ku nimi guud ahaan gobolka Togdheer iyo Daadmareer waa socod ah xogogaal u noqosho arrimaha la xiriira amniga arrimaha la xiriira dhaqaalaha arrimaha la xiriira bulshada iyo arrimaha la xiriira siyaasadda waa afarta arrimood oo qof meel tagaya marka koobaad ba ay tahay inuu ka eego waana afar arrimood isku xiran haddaan nabadi jirin ma jirayo horumar nooc kasta uu yahay idinkuna noqomaysan saxafiyiin microphone sita waxaan doonaynaa oon hormood ka nahay oo dawladdu u heegan tahay har iyo habeen sidii loo horumarin lahaa nolosha kala duwan qaybaheeda la xiriira ee ugu horeyso biyaha caafimaadka waxbarashada beeraha deegaanka iyo wadooyinka bahada saxaafaddu inay ka qayb qaadato dadina way wada yar tahay xirfad aqooneed ba u baahantiin oo saxaafadda ah wadanku waa wadankiina hadal meel dheer buu ku dhacaa waxa idinla gudboon oo waajib qaran ah dadka iyo dadka inay isku haysaan isu soo dhaweysaan wixii khilaaf sida looga dhex saari lahaa ayadan qayb ka noqon dadka baraha bulshada iyo mareegaha kala duwan adeegsanaya ama gudaya dabadba jooga inaydan qayb ka noqon wadanku ama dawladdu waa idinka waxa la yiraahdaa saxaafaddu waa xisbiga afraad saxaafaddu waa cidda koobaad ee wadanka horumar sida wadanada adduunka Japan iyo Singapore iyo saxaafaddu horumarka qaybta koowaad bay ka qaateen bahada saxaafadda waxaan ka codsanayaa ugu baaqayaa inay mar walba ka shaqeysataa markii ay khaldan yihiin mas'uuliyiinta dawladdu way sixi karaan laakiin markuu saxayna garab istaagtaan si wadaniyad iyo jacayl iyo wadajir ay tahay aynu ku wada shaqeyno waxaan baaq doonayaa in diro qurbo jooga Soomaaliland ay kala duwan inay ka qayb qaataan horumarka dalka ee aanay qayb ka noqonin wax dadka kala geenaya ama kala fogeynaya nooc kasta uu yahayba wadamada ay joogan way arkeen sidoo horumareen nin walba inuu ku fakiro wadanku joogo sidoo dalkiisa u gaarsiin la rag baa sheegay ama haweenba ka sida uu horumariyay inagana waxa ina la gudbayna ka horumarino wasaaradda horumarinta maaliyadda shaqadeedu waxay ka muuqataa shaqooyinka kale ee hayaan wasaaradaha kale iyo hay'adaha qaranka ee kala duwan sida wasaaradda caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada insha Allah bidmillaahi kariim sanadka dambe waxaan furi doonaa iskuulkii farsamada gacanta ee halkan baan furi doonaa wasiirkii waxbarashada iman doona heshiis ayuu la galay annagana miisaaniyadda intii nagaga aadina waa bixinay imankana beerihii xaaxi waanagii siidkii ku soo shubnay insha Allah bidmillaahi kariim beerna waan ku shubi doonaa biyaha gobolka guud ahaan si toos ah in wax looga qabto isagoo ah gobolka ugu fiican marka biyaha la eegayo iyo guud ahaan Soomaaliland waxa ballan oo ah in horumarka ka wada shaqeyno wadajirka ka wada shaqeyno isu keenka dadka ka wada shaqeyno wanaagiya sama hormood ka noqono wasiiradu waxay xaq u leeyihiin cid ay u arkaan inay xadgudub ku jirto inay canaantoodana si hoose iyo si saraba ay labadaba ugu sheegan annaga wasiirro ah annaga ayaa ka mas'uul ah dhibkay geystaan annaga ayaa ka mas'uul ah qof kastaaba dheefta uu keeno oo ku faanayna nooc kasta uu yahayba aad iyo aad buu mahadsantihiin nin kale qof baad magaciisa magacawdayna isaga sheegdo laakiin waxa idin sheegaya xilliga la jooga waa xilliga aqliga samaha aqoonta wanaaga hormoodka uu shaqeynayo ma doonayno xilligii uu shaqeynay dadka dib u socodka ay way dhamaadeen Soomaaliya waxa halkan ku soo gaadhay wada tashi waxa halkan ku soo gaadheen qofka ugu haboon ee ugu aqoonta badan leh weeye anu qof aan sheegay oo kelidii aan gaar oo la baxay ma jiro laakiin waxa sheegtay Puntland uu joogo maanta waxa ka muuqanaysay inuu yahay carre waa kala labo tilmaan baa ka muuqanaysay qof baa tira waa kala labo fallaadha cirka loo ganay nin walba si uu qaaday waxa jira dad badan oo baraha bulshada soo fadhiista oo idinkuba aragteen in badan iyaga oo aan maskaxdooda ama aqligooda aanu fadhiyin in badan ka hadla arrimaha Soomaaliland iyo kala qaybinta dadka aad iyo aad uga shaqeeya kaan anigu u jeeday ma ogin mana garan kartaan idinku anigii weydiiyo mooyaane laakiin waxaan tilmaamayaa ciidanka qaranku waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waynu ku faanaynaa waxa weeye waana ciidankeeni laakiin sinaba ciidanka cidda ka goosatay xalkeeda iyo wax laga yeelayo dawladdu u yaala dawladdaana go'aan ka gaaraysa soo saaraysa wala